السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته صاحبي الكسود واذا وررك عيارها واد كدا ونيسان رايز تلفشن واربحنا ذا حيساه بدن وررك عيارها نكسو قادان دولنا وحا كميدا كوحد كبدا عكتا مانشستر يونايتد يا مركا رجو ونيسان بوحي كلي ضعيني سو قبا قبيان همي قودي ليرا حدقا فران ديون يكسن كوحد كبدا عكتا اي بارسلونا هل ييغا نورش دالكا سيهولان اي فران ديون ايا وحا مالمي قودا بيسا دلينتي سيو اي اد مركا اقوبا هيساي مامل كسري كوحد كبدا عكتا اي مانشستر يونايتد كليا توبرا عصوب اي كوحدا سي اريك تن هاج ايا اد رونا عسان قابي اريد حدقا سيا سوغو مركا لدون يبا وقت يكن حادركا ان فران ديون ونقل دونو ciyaartoyda qadka dhexe ay Manchester United u adeegsan doonto xil ciyaareedka cusub ee horyaalka Premier League labada kooxood ee kala ah Manchester United iyo Barcelona kaliya ayaa waxa ay isaga fadhiyaan qiimo inta u dhaxeysa 10 ilaa 15 milyan oo lacag euroga laacibkan ee u dhisha dalkaasi Holland ee Dion ayaa sidoo kale xiriir dhow waxa uu la sameeyay toobaraha kooxda kubadda cagta Manchester United inkastoo ay kooxda Barcelona oo gashay inay iska fasaxdo xidigaasi Fran Dion ayuu ay ka faa'iideysanayaan dhinaca dhaqaalaha faraha badan ee kaga imaanaya dalabka xidigaasi Fran Dion Manchester kaliya waxaa laga warsugayaa inay dhameystirto qiimaha u dhaxeeya labada dhinac ee sida Barcelona iyo Manchester United Erik ten Hag ayaa sidoo kale rajeynaya inay ku soo guuleysan doonaan maamulka Manchester United dalabkan Dion kooxda ka dhisan horyaalka waddankaasi Faransiiska Paris Saint-Germain ayaana marka doonaysa waqtiga kan haadirka isku day ku aadan laacibka Galvan Philips uu ciyaarayo kooxda Leeds United haddaba ugu laacibkani waxa maalmihii ugu dambeeyay si weyn u xiiseynaysa Manchester City oo doonaysa ciyaarankaasi inuu buuxiyo qaybteeda qadka dhexe si uu noqdo beddelka wiilka Brazil ee Fernandinho haddaba tobaraha kooxda kubadda cagta Manchester City macallin Pep Guardiola oo in muddo ah kura joogay qorshaha ku aadan xidigaasi Galvan Philips ayaa xilligan waxa ku soo biiraysa kooxda reer France Paris Saint-Germain oo doonaysa in ciyaarankaasi Galvan Philips ay geeyaan magaalada Paris ee dalkaasi Faransiiska inkastoo PSG ay rumaysan tahay isku day ku aadan 50 milyan oo lacagta banka inay marka kula soo wareegi doonaan laacibkaasi lacag aad u fara badan oo dhinaca mushaaraadka ah lagu soo jeedinayo ciyaarankaasi Galvan Philips waxana loo ogolaan doonaa in isbuuc walba kooxda ka dhisan caasimadda dalkaasi Faransiiska ee PSG uu ka qaadan doono 200 oo kun oo lacagta banka maamulka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa hore u sheegay isku daygooda inay kaga soo faa'iideysan doonaan iyadoo dhowr xidig kalena ay shabada ay saareyso kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain si uu noqdaan kuwa ay ku soo guuleysan doonaan Galvan Philips wuxuu ka mid ahay 7 xidig ee waqtiga kan xaadirka Paris Saint-Germain ay daneeyso inay suuqa marka ay kala soo wareegto afar kooxood ee ka dhisan tartamada qaarada Yurub ayaa weli ku hardamaya dalabka ku aadan xidiga Roberto Lewandowski ee ka tirsan kooxda Bayern Munich ciyaarankan ee u dhashay dalkaasi Poland ee Roberto Lewandowski ayaa hore u cadeeyay inuu isaga dhaqaaqi doono garoonka Allianz Arena 33 jirkaan ayaa waqti wacan ku qaatay garoonka kooxda Bayern Munich xilligii ugu dambeeyayna wuxuu aad carabkiisa ugu adkeynayay inuu dhaqaaqi doono stadiyaha Nou Camp ee kooxda Barcelona xilli xiriir uu la sameeyay toobaraha kooxda Barcelona ee Xavi Hernandez ninkan reer Bolana ee Roberto Lewandowski ayaa dhammaanba iska hakiyay dalbidii ka soo gaaraya sida Paris Saint-Germain, Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Manchester United. Kooxda kubadda cagta PSG ee ka dhisan horyaalka dalka Faransiiska waxay doonaysaa inay qaybta weerarka ku adeegsato iyadoo la filayo PSG inay lumin doonaan xiddiga ay ka mid yihiin Mauro Icardi iyo Neymar Jr. Waxaa sidoo kale kooxda kubadda cagta Chelsea ayna ay doonaysaa in ciyaarankaasi Roberto Lewandowski uu noqdo ninka kaliya ay ku bedelayaan Romelu Lukaku oo marka u baxsanaya kulabashada horyaalka dalka Talyaaniga halka Manchester United ayna qorsheedu u yahay in Roberto Lewandowski uu noqdo ninka kaliya qaybta weerarka u adeegsan doonaan ka uu bedel u noqon doono laacibka reer Uruguay Edinson Cavani iyo Antoine Martial hase ahaatee kooxaha lala xiriirinaya laacibkan Roberto Lewandowski ayaa dhammaantooda waxaa la sheegayaa inay ku sii dhawaanayaan dalabka xidigaasi inkastoo laacibkan Roberto Lewandowski uu aad marka u dooranayo inuu u dhaqaaqo kooxda Barcelona kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa rajo wanaagsan waxay ka leedahay isku daygii ugu dambeeyay inay sameyn doonaan ay ku aadan xidiga Milinkovic-Savic laacibkan ee qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Lazio ee horyaalka dalka Talyaaniga Milinkovic-Savic ayaana marka la sheegayaa in xilligan si weyn lagu doonayo geegada Stamford Bridge xidigaani Milinkovic-Savic ayaa waxaa xiiseynaya kooxo waaweyn ee ka dhisan tartamada qaaradaas Yurub sida Manchester United, Real Madrid, Paris Saint-Germain, Chelsea iyo kooxda Newcastle United oo ah kooxdii ugu dambeysay ee ku soo biiraysa dalabka ciyaarankaasi. Kulliyada Del Sport ayaana marka shaacinaysa in toobaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel
ومركز دون ينس بدل حوجان وكسم يقيب تزقاد كده إن كسر شك حوجان لجلن يا مستقبل كلا بده حدق قد كده كوحدة جلسية إنقال كانت يا جورجينو وحنا توماس توغيل وأود أوليعي إنه لسه ورجع حدق كم دهينا سيدا ملنكو في السافي شو عياري كوحدة كبدة عك لاسيو يحدق كلا إلا يحدا أنا عارف كل وقت كينينا وحنا رجدي سوء أي تاي إن جلسة نقل دوت ميت كسر كل سندوت نكان أولش دلك سير بيا تطول وقت جركا ملنكو في السافي جا كليا لاسي وحي سوغو دون تا دلب كيو قدن بيي و اي كو دون يان لاعب كاسيني كغفا سحانا كوحدو دا كريستيانو رونالدو كمي داو غام ياشا كوحدو كوبادا عاكتاي مانشستر يونايتد ايا قود حنبالا شيغي يا انو سنسيفود كغدا قاقي دون استاديا اول ترابود ما داما مالمي قدن بيي صوبحيين شيكوين حنكو آدن ان عيران كاسيو سيغدا قاقي دون استاديا اول ترابودا كريستيانو رونالدو ayaa la sheegayay xilciyareedkan ee cusub ah in kaalin weyn uu ka qaadan doono markii loo eego wada shaqeynta tababaraha cusub ee kooxdaasi Erik ten Hag. 37 sano jirkan u dhashay dalkaasi Portugiiska ayaa tan iyo ku soo laabashadiisa stadio Old Trafford waxa uu muujiyay xarakaad si weyn u soo jiidanaya taageerayaasha iyo maamulka kooxdaasi. Saasi dartii dhax xilciyareedkii soo ilaaday 2022-2023 Ronaldo waxa calankiisa uu si weyn kaga babanayay horyaalka Premier League inkastoo ay Manchester United aysan wax natiijo ka gaarin koobkii ay dhamaan ka dhax muuqanaysay. Haddaba Ronaldo ayaa mar la saadaalinayay inuu isaga dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Manchester United ayadoo dalabyo waaweyn ka soo gaaraya sida kooxda Inter Miami ee kalisan horyaalka MLS-ka dalka Mareykanka, Paris Saint-Germain ee kalisan horyaalka Ligue 1 waddankaasi Faransiiska. Laakiin sheekadaasi sheeko ka bedelan ayaa soo baxaysa oo waxa la leeyahay Roma iyo kooxda kubadda cagta Sport Lisbon ayaa la fansan yahay inay si weyn u xiiseynayaan xidigaasi Cristiano Ronaldo si laga soo xiganayo wakiilkiisa. Balse waxa hadda kooxda kubadda cagta Manchester United ay dooneysaa in Cristiano Ronaldo dalab walba ee laga soo gudbiya uusan si fudud kaga dhaqaaqi doonin kooxda. Maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona oo markan u muuqanaya kuwa kasoo kabanaya dhaqaale xumo aad u baahsan ayaa rajeynaya isku day xoogan inay sameyn doonaan dalabka ku aadan Jules Koundé. Difaacan dhexe ee xulka qaranka dalkaasi Faransiiska Koundé ayaa wayii ugu dambeeyaba wuxuu ku sii dhibaanayay gigada Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea xilli heshiis shaqsiyad ba laacibkaasi uu la gaaray. Inkastoo ay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay dib u dhig ku sameysay dalabka laacibkaasi Jules Koundé, haddana Barcelona ayaa la leeyahay waxay ka gudbin doontaa dalab gaaraya 60 milyan oo lacagta euroga. Kooxda kubadda cagta Sevilla ee kalisan horyaalka Ligue 1 waddankaasi Faransiiska ayaa horay u shaacisay inay diyaar u yihiin inay iska iibiyaan laacibkaasi Jules Koundé ayagoo eeganaya dhaqaalaha faraha badan ee xilligani ay markaa ku baadigoobayaan sida Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Balse ninkan u dhashay dalkaasi Faransiiska Jules Koundé mar walba wuxuu ku dhawaaqayaa inuu aad u xiiseynayo sida ugu dhaqsiyaha badan ba u dhaqaaqista gigada Stamford Bridge, asaguna sidoo kale meesha ka saaray shakada ku aadan in xiriir uu la leeyahay maamulka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa u muuqanaysa guud ahaanba mid isaga soo hari doonta damacyadii ku aadanaa Gabriel Jesus ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester City, balse isla kooxdaasi ayaa xidig kale ay ka doonaysaa kooxda Chelsea. Tobraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Thomas Tuchel ayaa markaa doonaya in ay isbeddel xoogan sameyn doonaan maadaama ay u muuqanayso mid ay ku guuldareysanayaan dalabka ku aadan Gabriel Jesus oo ku sii dhawaanaya inuu ku biiro garoonka Emirates ee kooxda kubadda cagta Arsenal. Sky Sport ayaa markaa shaacinaysa in Tobraha kooxda kubadda cagta Chelsea uu aad markaa u doonayo in kooxdiisa uu ku soo biiriyo laacibka dhashay waddankaasi Ingiriiska Raheem Sterling. 27 jirkaani ayaa dhan suurtagal noqon karta inuu isaga soo dhaqaaqi doono garoonka Etihad Stadium ee kooxda Manchester City ee ku ciyaarto. Waqtiga kan xaadirka waxaa loogu gogol xaaraya in uu yimaado gigada Stamford Bridge ee kooxda Chelsea marka ay ku ciyaarto, maadaama awood la siiyay tobraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel muhiimadiisu wuxuu yahay qaybta weerarka ee difaaca in si weyn uu kaga fikiro ka hor inta uusan furmin horyaalka Premier League 5 August. Laacibka kooxda kubadda cagta Juventus ee Dusan Vlahovic ayaa ka hadlay hadalladii xanafta lahaa ee ka soo gaarayay qaar ka mid ah maamulka kooxda kubadda cagta Arsenal muddadii uu ciyaarayo kooxda Fiorentina. Xidigan waqtiga kan xaadirka ka tirsan kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ee Dusan Vlahovic ayaa wax laga weydiiyay dalabkii ka soo gaaraya Premier League gaar ahaan kooxda kubadda cagta Arsenal iyo xiriirkii la saadaalinayay ee Mikel Arteta. Haddaba laacibkan ayaa yiri, mar walba waxaan dhigdhigeynayay kaliya hal koox, waxayna ahayd kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Waayo Juventus waa Juve, sidaas darteeda waxaan aad ugu faraxsanahay imaanshaha iyo sidii weyneed ay ii soo dhaweeyeen maamulka kooxda kubadda cagta Juventus.
manajerto hadalheen ama xiriir aan la sameeyo kooxda kubada cagta Juventus iyo kooxaha kale ba muhiimadeedu waxay ahayd hadii aan ka dhaqaaqayo kooxda Fiorentina inaan ku soo biiro kooxdii riyadeeda ee Biancaneri Juventus haddana waxaan ahay laacib ka tirsan kooxda Juventus aad baan ugu faraxsanahay balse waxaan ka caroonayaa hadalladii xanafta lahaa ee ka soo baxayay maamulka kooxda kubada cagta Arsenal kuwa ugu tilmaamayay inaan ahay mid la lushqaata sidaas darteedana anigu uma jawaabin kaliya waxaan qirayaa in kooxda kubada cagta Juventus ay ahayd kooxda kaliya aan aadka markaa u doonayay in garoonkeeda aan soo agdhigto waan ku farxay markii liiga Angliya maaliyadda ee kooxda kubada cagta Juventus tani waxay ii ahayd riyo ii dhimowday laakiin ma jirto meel aan kaga dooran lahaa kooxda Juventus kooxaha kale ka dhisan tartamada qaarada ee Yurubas sidaasi waxa yiri hogaamiyaha cusub ee kooxda Juventus ee Dusan Vlahovic ugu dambeyntiina kooxda kubada cagta Lazio ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga waxay guud ahaan ba sheegtay in xiriir ah aysan la sameynin xidiga hore ee kooxda Manchester United ee Juan Manuel Mata laacibkani Mata ayaa marka la sheegayaa in mar uu ku sii dhibanayo u dhaqaaqista horyaalka dalka Talyaaniga garaanka kooxda kubada cagta Lazio balse waxa muuqanaysa in kooxda Lazio aysan marka ku soo dari karin shaxda cusub ee xil ciyaareedkan ee horyaalka dalka Talyaaniga inkastoo tobaraha kooxda kubada cagta Lazio ee Maurizio Sarri uusan marka u arkin Mata mid wax ka bedeli kara shaxdiisa kooxda Lazio sidaas darteed Juan Manuel Mata ayaa fursad xoogan waxay u tahay inuu eegan karo dalabyada kale ee markan ka soo gaaraya Latinka laakiin kooxda Lazio waxay sheegtay inaysan wax rajo ka qabin in Juan Manuel Mata marka uu soo dhaqaaqo kooxda Lazio waqtiga kan xaadirka guud ahaan daawadayaal intaas ayaan ku soo afmeeriyaa wararka ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Rise TV tan iyo wararkani wararka xiga inta aynu ku kulmi doono waa saaxiibkiina Maxamed Ibrahim Biwaad oo ku dhaafaya sidaayo nabad galiyo